kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin heenana waxaa ka mid noqonaya: lacag la sheegay in Imaaraadka Carabta siisay ra'iisul wasaare Roble, iyo xogo ka soo baxaya lacagtaasi maxay tahay qorshaha laga leeyahay lacagtaasi; maamulka Puntland oo xukun adag ka soo saartay dilkii Botan Cawla; wargeys caalami ah oo kashifaad ku sameeyay hab cusub oo ay Soomaaliland aqoonsi uga raadinayso Mareykanka; maxkamad ku taala dalka Mareykanka oo xukun ku riday Soomaali loo haystay kufsi; waxaan sidoo kale xogo idinkaga haynaa dib u soo noolaynta Ahlu Sunna iyo guusha khayre ee kuraasta taala galmudugga, iyo maxkamadda Hargeysa oo go'aan ka soo saartay kiiska wariye Oldona. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook iyo Ogaal TV. Aan ku bilaawe, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaaraha oo intii uu joogay Imaaraadka Carabta kulamo la yeeshay madaxda ugu sareysa dalkaasi ayaa socdaalkiisa ku qotamay horumarinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safra Imaaraadka Carabta, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalkaasi, gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, iyo qodobo kale oo quseeya gobolka geeska iyo xiriirka labada dal. Safarka Roble Imaaraadka Carabta ayaa shaki badan ay ku geedaaman yihiin, waxaana musharaxnimadiisa la hadalhayay oo iska diiday balse shaqsi gaar ah ayuu wataa oo dhisi doonaa. Lacag badan ayaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Roble uu ka helay isutaga Imaaraadka Carabta, balse tiro rasmi ah oo la og yahay ma jirto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u raadinaysa ceeb iyo fadeexado gaar ah safarka Roble, taasi oo ay doonayaan in ay ku soo aadiyaan dib u soo laabashadiisa maanta ee Muqdisho. Maalintii uu duulay waxaa Roble soo baxday warqad amar ah oo ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ay ku hor istaagayso in lacagta Imaaraadka laga xanibay aan la siin karina, waana mid la abaabulay qorshahaasi. Dhanka kalena xisbiyada dalka ka jira ayaa mid walba waxa uu aad u raadinayaa shakhsiyaad uu wato in xildhibaannimo ku soo baxaana si codadkooda hadhow ugu xisaabtamo golaha shacabka. Kuraasta taala galmudug oo doorashadooda ka dhacayso Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, inkastoo awood badan ku haysto qoorqoor qof uusan wadana uusan soo bixi doonin, haddana waxaa jira kala jiidasho siyaasadeed kuraasta aha. Beelaha dagaag galmudug oo kala xajmi weyn kuraasta ay helayaana, haddana waxaa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu hor istaagay siyaasiyiin hamni sare lahaa. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa ku awood badan doorashada galmuduga, waxaa soo baxaya xildhibaano isaga uu taageeray abaalkii uu galayna horey hadda loo gudayo. Fiilada hoose Khayre iyo qoorqoor ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay dabarjabin ku noqon karto nabad iyo nolol marka loo eego kuraasta guusha uu haysto Khayre iyo xildhibaanada soo baxaya. Dib u soo noolaanshiyaha awooddii siyaasadeed iyo midda military ay lahaayeen Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa xaalad adag gelin karta qoorqoor iyo maamulkiisa, iyadoo dib baarlamaanka ugu soo biiray xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuudo oo xilligii Sheekh Shariif xildhibaan iyo wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii kumeelgaarka ahaa soo ahaa. Cabdisamed waxaa dhalay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaa la rumaysan yahay in Khayre uu ka shaqeynayo in uu la heshiiyo awooddii Ahlu Sunna ee la kala dhantaalay isagoo doonaya inuu ku gaaro mansab siyaasadeed. Qoorqoor oo qorshihiisa siyaasadeed meesha ka saarin ayaa haddana u abaalgudaya Khayre oo ahaa maskaxdii ka dambeysay inuu madaxweynaha galmudug noqdo, isagoo weli lagu hanto qoorqoor inuu saaxiib la yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayuu kala dabar sameynayaa. Lagama hor dhici karo waxa ka imaan doona kuraasta dhiman galmudug iyo saameynta muuqata ee Xasan Cali Khayre ku leeyahay doorashada socota, isagoona maamul goboleedyada kale ka samaystay xubno xildhibaano ah oo codkooda hadhow uu ku xisaabtami karo. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay dilka Allaha u naxariistay marxuum Botan Cawla, kaasi oo garoobay lagu dilay 30-kii bishii 9-aad 2022. maxkamadda ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Cabdulqaadir Muuse Afdheere kadib markii lagu helay dilka Botan Cawla oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada badda ee BMDF. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegtay inay heshay caddeymo muujinaya in Maxamed Cabdulqaadir Muuse Afdheere uu dilay marxuumka, iyada oo dalbatay in dil lagu xukumo. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa toogasho ku xukuntay Maxamed Afdheere kadib fadhiyo kala duwan oo ay ka yeelatay dacwadiisa.
dhinaca kale maxkamadda ayaa digniin adag u dirtay askarta dowladda waxayna fartay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara fal dembiyeed dil ahaa ehelada marxuum bootaan cawl oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda iyagoona u mahadceliyey maamulka puntland puntland ayaa horey xukunno adag uga soo saartay dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka maamulkaasi iyadoo ujeedka ku sheegtay yareynta dembiyada dilalka dhinaca kalena wargeyska the wall street journal ee ka soo baxa dalka maraykanka ayaa daabacay maqaal dheer oo uga warbixinayo maamulka somalilan oo doonaya inay aqoonsi ugaga raadsadaan dalka maraykanka iyagoo ka siinaya saldhig militari magaalada dekedda leh ee berbera wargeyska ayaa maqaalkiisa ku bilaabay somalilan oo ah geeska nabdoon ee soomaaliyada rabshaduhu ka socdaana ayaa siinaya ciidamada maraykanka isticmaalka dekad iyo garoon diyaaradeed oo eegaya marinada istaraatiijiyada ah ee badda si ay uga beddelaan tilaabooyin loo aqoonsanayo gobolka inuu yahay waddan madax bannaana madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo rajaynaya inuu ka faa'iidaysto walaaca sii kordhaya ee maraykanku ka qabo isbalaarinta shinaha ee afrika ayaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxa uu qorsheynayaa inuu bisha maarja socdaal ku tago magaalada washington halkaasi oo la filayo inuu u soo indha indheeyo xiisaha maraykanku u qabo isticmaalka tashiilaadka berbera magaaladu waxay ku taalaa gacanka cadmeed oo ah marin muhiim ah oo isku xira badweynta hindiya kanaalka suweys iyo badda mediterraneanka madaxweynuhu waxa uu si dhab ah u soo dhoweynayaa joogitaanka maraykanka iyo ilaalinta marin biyoodka ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda maamulka somalilan ciise kate oo waraysi siiyey wargeyska maraykanka waa inuu si deg deg ah uga jawaabaa ayuu sii raaciyey master kate muddo tobanaan sano ah somalilan oo horey u ahaan jirtay maxmiyad british ah oo ku taala waqooyi galbeed soomaaliya waxay waday olole aan miro dhal lahayn oo ay caalamka ugu aqoonsanayso dal madax bannaan laakiin iskudayga ugu dambeeyey wuxuu ku yimid wakhtigii ugu habboonaa waxaa sii xoogaysanaya carada ka jirta washington oo ay ka qabto dowladda soomaaliya ee uu maraykanku taageero ee muqdisho taasi oo dib u dhac ku keentay doorashooyinka islamarkaana ku dhex milmay isqabqabsi siyaasadeed inkastoo maraykanka uu 20 sano kaalmeyn jiray haddana wuxuu ku guuldaraystay inuu ka takhalluso al-shabaaba oo xiriir la leh al-qaacida oo wacad ku maray inay weerari doonaan danaha maraykanka ee afrika iyo meelo kaleba oo ay weheliso walaaca laga qabo dagaal dhex mara ee ka socda dalka jaarka ah ee etoobiya iyo inqilaabkii militariga ee dhowaan ka dhacay suudaan ayaa qayb ka qaadanaya capitol hill oo u damqada somalilan oo si weyn uga muuqato gobolka doorashooyinka dimuqraadi ahna ay ka dhaceen ayaa lagu qoray wargeyska xasilooni la'aanta sii socota ee geeska afrika iyo kor u qaadista tartanka caalamiga ah ee khayraadka iyo saameynta ayaa ka dhigaysa mid aad muhiim u ah in aan la shaqayno saaxiibada isku fikirka ah ee gobolka sida somalilan oo ay ka go'an tahay nabadda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada ayuu yidhi jim risha oo ka mid ah xisbiga jamhuuriga gaar ahaan guddiga xiriirka dibadda maamulka baydhan wuxuu ku adkaysanayaa mowqifkiisa maraykanka ee uu muddada dheer haystay ee ahaa soomaaliya oo ay ka dhexayso qabiilo iyo qaybsanaan gobol waa inay sii ahaato mid sii jiri doonta qaar ka mid ah dowladaha afrika ayaa ka cagajiidaya inay sameeyaan wax kasta oo dhiirogelin kara dhaqdhaqaaqyada go'a ee dalalkooda dhanka kale diblomaasiyiinta maraykanka ayaan qarsanin sida ay uga xun yihiin madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo muddo sanad ka badan ku guuldaraystay qabashada doorashada iskuna dayay inuu xilkaasi kordhisto maamulka trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka saaray soomaaliya boqolaal ka tirsan ciidamada kumaandooska maraykanka halkaasoo ay ku tababarayeen ciidamo maxalli ah oo la dagaalamo al-shabaaba waxaana loo raray dalalka jabuuti iyo kenya ee dariska la aha maamulka baydhan ayaa weli shaacin in ciidamada maraykanka ay dib ugu soo celinayaan saldhigyada ay ku lahaayeen soomaaliya dooda ku saabsan mustaqbalka somalilan ayaa ku soo deegantay iyadoo maraykanka iyo shiinaha ay ku loolamayaan saameynta ay ku leeyihiin geeska afrika sannadihii 2017-kii shiinuhu waxa uu jabuuti ka furay oo ugu horeeya dibadda oo ku dheggan somalilan kuna yaala marinka baab almandab oo ah meel halis ah oo u dhexaysa badda cas iyo gacanka cadmeeda saldhigga shiinaha oo ay saraakiishu maraykanka sheegeen inuu ku filan yahay in lagu xiro markab xambaara diyaaradaha iyo maraakiibta nugniyeerka ah ayaa ku fadhiya meel 6 mayl u jirta saldhigga ugu weyn ee ciidamada maraykanka ku leeyihiin afrika ee camp luminior oo ay ku sugan yihiin 4,500 oo askari oo maraykan aha inkastoo aysan muujinin wax calaamad ah oo ay
كدونيسو إنه يسيدا السيسا ميسو حدنا جبوتي واحد يسي شرعي أه وقع عطسان كرتان مريكنكا إنو حراس الليجيسا وقتي كستا تاسو كدقا يسا عيدا مدى مريكنكا إنه أحسل دوبان سيدي أي أهلي لهايان ميلكالي هيا ذاها سردون كا مريكنكا أيا سوق قبقبيي إن بيجين أي سيدو كالي دونيسو إن أي سالليك عيدان كسا ميستو دلالكالي وكي يالا حيبتا أتلانتيكا يا أفريكا واشنطن وحايو أركتا تلابضا نيمت غطار غار أهله وحينا اسكودة يسانا كوغان عيسو الدولة ذاها سي إن أي ديدو حد قدوبيا داشينها مامولكا سومالي لان أيا أو أركا ترتن كا قوبضاها ويني وفرو يهي حقيجين تا مقام كعالميقا اي أي مدادا نير راذين يينا haddii shiinuhu uu xoog ama hab kale u qabsado dalkeena marka marin biyood yada waxa gacanta ku haya shiinaha ayuu yiri master kaid wasiirka arrimaha dibadda somaliland dhinaca kalena maxkamad ku taala dalka mareykanka ayaa xabsiyo dheer ku xukuntay 3 nin oo somali ah oo lagu soo eedeeyay in ay geysteen faldambiyeed isugu jira afduub iyo kufsi maxkamada ayaa ku xukuntay maxamed xasan abdi oo 24 jir ah in ka badan 27 sano oo xarig ah عبدكرين عمر علي أو لوي لوا تنجرة كحو كنتي صدن سنة أو حرقة هل كسهل عبد حسن أو شن لوا تنجرة هنا كحو كنتي شن يتبان سنة أو حرقةها رجعن أيها وين إذا كأفضل طيب برتمها مجال ذا سانتا كلاودا وحينا كحو وحينا أوك حيان ميل بير أه هل كسيو أي كوكو في صدنا بارتان كدي إن إيجا لجو سمية شهوة ذا رجعن أيها لجو أو جاذي إن دمان تود ay ku lug lahaayeen falal dambiyeed ka kufsiga oo dhacay dabaylaaqadii sanadkii hore ee 2022 gaadhiga ay la socdeen ragani kaasi oo yaalay kaalin shidaal oo u dhow goobta falal dambiyeedku ka dhacay dhamaan saddexda nin ayaa la arkay iyagoo galaya xarunta shidaalka dhowr jeer habeenkii oo dhan taasoo ku beegnayd waqtiga weerarka ugu dambeyntiina Soomaaliland ayaa go'aan culus ka soo saartay kiiska wariye Cabdi Malik Sheikh Muuse Oldono kaasi oo muddooyinkii dambe ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta oo qamis ah si rasmi ah ugu dhawaaqday in Oldon lagu waayay wax dambi ah waxayna amartay in laga siidaayo xabsiga xirilaaliyaha maxkamadda ayaa dhanka kale sheegay in ay racfaan ka qaadatay go'aanka ka soo baxay maxkamadda Hargeysa ee lagu soo eedeeyay wariyaha go'aanka siidaynta Cabdi Malik Sheikh Muuse Oldon ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay ehladii iyo bulshadii Soomaaliyeed oo aad uga hadal haya baraha bulshada Oldon oo xabsiga loo taxabay taariikhdu markay ahayd 23ka bisha 8aad ee 2022kii ayaa loo soo jeediyay eedeymo culus sida dacaayad qaran dumisnimo ah faafinta warar been abuur ah iyo aflagaadeynta siyaasiyinta iyo golaha sharci dejinta ee Soomaaliland sidoo kale eedeymaha kale ee loo soo jeediyay waxaa ka mid ahaa in warbixino lidi ku ah ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo doodaasi oo meel sare gaartay xisadda ayaa ka sii dartay markii uu Oldon shaaca ka qaaday in macallimad Joy Isa ay tahay masiixiyad howl diimeed u timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wariye Cabdi Malik Sheikh Muuse Oldon oo ku caan baxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaaleysan ayaa marar badan siyaabo kala duwan loogu xiray Hargeysa gudahan daawadayaal warkii aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta markale ayaan idin ka codsanayna inaad subscribe noo saartaan sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan bartina Facebook iyo Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaan Allah.